shirkan garowe maanta la isugu yimid shirarkii la isugu imaan jiray oo dhammaantood positive-ka ahaa shir la mid ah weeye ilaa iyo systemkii Sheekh Shariif hogaaminayay fulintiisa kii Xasan Sheekh iyo tanba mar walba oo la isugu yimaado waa lagu heshiiyaa waxbaana ka soo baxa waxaasuna hal meel ayay ka socon waayaan waxay ka socon waayaan cidda markaa fadhida filla Soomaaliya ayay ka socon waayaan maanta kanuna waa kii oo kaleeto waxaaba socon waayay maalintii caleema saarkii odaygii dani ahaa madaxweyne Farmaajo uu ka codsaday in uu shir u qabto ummadda Soomaaliyeed daninas talaabo geesinimo leh uu meeshii ku qaaday asagoo aan systemkii baarlamaaniga ah kala tashan ayuu go'aan ku bixiyay madashii caleema saarka oo uu yiri shirkaas madaxweyne waa ka aqbalnay xilli hebel baana qabanaynaa arintii iyada ahayd dani kama fulwaayin maamul goboleed kalena kama fulwaayin siyaasad kale oo Soomaaliyeedna kama fulwaayin waxay ka fulweyday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre kii iyagoo ay codsadeen bay fulin waayeen macdalla kan oo maanta qorqabad lagu keenay oo aynu ogsoonahay sida ay ku yimaadeen wixii lagu heshiiyo ma fulinayaan waa maya ummadda Soomaaliyeed uma baahna hagardaamo iyo igu sawir sida hadda xalay ka dhacaysay iyo saaka garowe ka dhacaysay barxadda oo kaleeto oo ra'iisul wasaaruhu uu meelaha marmarayo dadka la isku sawirayay looma baahna waxa loo baahan yahay ficil dhab ah dadkaanu shaqay rabaan dadkaanu active-nimay rabaan dadkaanu waxay doonayaan dib u heshiisiin rasmiya dadkaanu waxay doonayaan kala irdoobida ay kala irdoobeen dad u kala dab qaada siyaasad cad oo dalka la isugu furo oo arrimaheeda gudaha laga shaqaysiiyo ayaa loo baahan yahay laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa meyd la siisido maxaa u dambeeyay saaliya kaas shirkii khamiislaha ahaa oo dawladda federaalka oo Khayre Jeermaanka uu ka yahay wasiirada wixii ka soo baxay maalintii dhaweyd talaabo khaldan oo dastuurkii lagu kufsaday ayay ahayd war ayagoo 2 sano iyo bar ay ka khasaarto aan waxba qabin haday maanta doonayaan in ay baas kororsi ay dhigaan adar hada wax la qaadan kara ma ahan sharcina ma ahan ummadda Soomaaliyeed waxa danteedu ku jirta oo maslaxadeedu tahay in lagu shaqeeyo wixii lagu heshiiyay waxa lagu heshiiyay oo lagu shaqeynaya waa dastuurka hadaan asaga lagu shaqeyn oo meel la iska dhigana waxa lagu jirayaa mar walba jug meeshaada jog